xogaa isbuurasho siyaasadeed baa jirta. Kooxo awal hore u wada socday oo hadda kale shaki xoogan uu bilowday, taasina waxaa hormuud u ah isbedeladii Puntland ka dhici jiray oo soo dhawaaday. Markastoo waqtiga lasoo gaarana, sifo caadi ayay iska tahay in kooxihii shalay wada socday inay maanta kala shakiyaan, laakiin arrintan xoogaa zaa'id bay ku tahay maadaama saddexdii sano ugu dambeysay ay bahashan aada u huursanayd. Waxa moodda hadda inay si fiican u qaraxday. Soo dhowo Cali. Waa hagaag, waa maadsan tahay. Aan u galna si toosa marka magacaabidda iyo golaha wasiirada xalay uu ku dhawaaqay. Kursiga ugu weyn ee wasiirka maaliyadda Xasan Shire ku fadhiyey waxaa lagu tirinayay ragga aadka ugu dhadhow Siciid Cabdullaahi Dani. Maxaa loo malaynayaa xilka qaadista Xasan Shire? Cumarow, aad baa u mahadsantaa Caliow. Wixii ka dambeeyey doorashadii 15 May ee ka dhacday waddanka, gaar ahaan Muqdisho, doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa aada u soo xoogaysanayay khilaafka iyo kala shakiga kooxda Aranjaanka iyo madaxweyne Dani. Taasoo soo dedejisay ayaa laisleeyahay in golihii wasiirada wasiirkii uga awoodda badnaa Xasan Shire Abgaal, oo shaqo badanna u hayay dowladda, iyo weliba Siciid Dani oo ah dhanka ciidamada iyo isku habeynta ciidamada iyo dib u habeynta shaqo aada u xoog badan hayay, laisma lahayn liiska golaha wasiirada laga weyn doonaa, laisma lahayn. Laakiin arrintaasi waxaa budhig u ah Caliyow su-aashaas si toosan kaaga jawaabayaa. Wixii ka dambeeyey 15-kii May, doorashadii waata ogey Siciid Cabdullaahi Dani musharax buu ahaa doorashadaas uu ka qayb galay. Qolada Aranjaankana waa ogeyd oo musharax aan Siciid ahayn bay taageerayeen, oo hadalkii xildhibaan Cali Xoosh waa la socotay oo wareysi uu ka bixiyey magaalada Garoowe. Haddaa la socotay hadalladii uu Siciid iyo eedeyntii u jeediyey. Marka arrintan marka waxay ka dhalatay laba siyaabood, laba waxyaalood bay ka dhalatay: doorashadii 15 May iyo 2024 doorashada soo socota ee Puntland qayb bay ka tahay arrintaas. Waa hagaag. Siyaasadda xilka qaadista Xasan Shire maxay isbedelaa Puntland, ama siyaasadda guud ee Siciid Dani maxay isbedelay ku keenaysaa? Wallaahi wax badan bay ku keeni doontaa, sababtoo ah nimankan awal Siciid ayaga awal soo dhisay 2019, qarash badan iyo lacag badan bay ku bixiyeen, waana sababta Xasan uu wasiirka maaliyadda u noqday. Heshiisyadii 2019 uu Siciid madaxweynaha uu ku noqday ayay qayb ka ahayd inuu Xasanna uu noqdo wasiirka maaliyadda. Waana ogtahay oo wasiirka maaliyadda waa ka duwan yahay wasiirada kale, oo waa ka awood badan yahay, waa wasiirka dhaqaalaha markii madaxweynaha laga yimaado oo qofka labaad uu waddanka ah. Marka hadda wasiirka maaliyadda oo haddana ay u sii raacdo wasiirkii dib u habeynta ciidanka iyo amniga oo ciidanka iyo saraakiisha xirir dhow la lahaa, siyaasadda marka wax badan bay arrintaasi siyaasadda Siciid Cabdullaahi Dani saameyn culus bay ku yeelanaysaa. Laba arrimood baana meesha yaalla. Siciid marka cajal waxa u daaran oo ah one man one vote inuu Puntland gaarsiinayo, halka qolada Aranjaanta iyo qolooyin kale oo ku dadbanna 2024 ilaa 2026 oday iyo baarlamaankii traditional electionkii baa dib loogu laabanaya. Marka siyaasadda Siciid Cabdullaahi Dani dhaawac culus baa gaaraya. Wahagaag, Maxamed Cabdiraxmaan, dhabancada loo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee Puntland, isaga kuma cusba golaha wasiirada ee deegaanka maamulkaasi wasaarad kale laga soo bedelay, maxaa laga yaqaanaa dhabancad galgalka Siciid u dhawaashihiisase inta u gaarsiisan yahay? Wallaahi dhabancad waa nin horta Siciid Cabdullaahi Dani ay saaxiibo dhow yihiin oo aada ugu kalsoon yahay. Markii Aranjaanka yimaado waayihi ugu dambeeyey wasiirku wuxuu ahaa aadka ugu dadban oo uu aada ula tashan jiray ayuu ahaa. Aranjaankana aada bay sasbagti uga qaadeen oo waxay yidhaahdaan waa ninka Siciid seexiya, waayihi ugu dambeeyey isaga ayaa seexin jiray oo ugu dambeyn jiray golihiisa wasiirada. Laakiin dhabanacad markii la eego gobolka uu ka yimi mudug, miisaan siyaasadeed oo xoog badan kuma lahan odayaasha iyo dhaqanka ee gobolka mudug, miisaan siyaasadeed kuma lahan. Laakiin dhanka Siciid Cabdullaahi Dani markii la eego waa saaxiibkii ugu dhow hadda uu qariibsado wey dhanka siyaasadda wey, sababtaasaa keentay inuu wasaaradda maaliyadda uu ku aamino dhabanacad uu wasaaradda arrimaha gudaha uu keeno. Xasan Shire xagee laga filayaa inuu ka muskiciyo? Xasan waxaa laga filayaa de kulle haddeer dhaqdhaqaaqyo badan baa bilowday, karkii siyaasadeed baa bilowday 2024, wax badan oo Puntland ka khaldamay haddeer waxay ka shaqaynayaan
in siciisii dusha looga saari lahaa oo ay yidhaahdaan innii bari'un minkum markii mataqaanaa shaydaanku uu mataqaanaa uu biniaadanka fidmay wuxuu yidhahdaa innii bari'un minkum waxa weeye innii akhaafu allahu rabbalcaalamiin buu yidhahdaa anigu beri baan ka ahay waxaad samayseen ilaahay baan ka cabsanaya buu shaydaanku yidhahdaa marka qoladii aaranka hadda waxay taagan yihiin wixii meeshaa ka dhacay puntland oo revolution ahaa ee dhacdadii boosaaso ka dhacday shini soomaaligii istaagay kacdoonnadii mudaharaadadii waxaa laalay wixii dowladda federaalka siciid bay keli ku tahay marka anigu ka fikir ahaan hadduu fikri weydiin laha waxaa odhan lahay siciid waxay ahayd inuu xasan ama qolada arjaanka inuu aad inuu xukuumadda ku sii hayay ahayd laakiin hadda fursad ay ku mucaaradaan oo ay bannaanka uga baxaan oo wixii khaldamay ee dusha uga saaraan isagaa sii baan leena ma garan waa yahay intaas aan ku ekeyno waxaan rabaa wax yar inaan ka tiraahdo cabdi faarax juxa wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka dowladdii farmaajo ayuu dani ka dhigay arrimaha gudaha ee puntland isagu maxaa galaangelkiisa isaga iyo siciid laga og yahay juxa waa nin oday horta nin aad u wanaagsan weeye caqabado badan baa horta juxa haysta wasaaradda la geeyay marka aad fiiriso oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda weeye dimuqraadiyeenta waana sababta loo geeyey ah dimuqraadiyeenta maadaama juxa uu yahay reer ka soo jeeda gobolka nugaal oo ah reerka tataraha sugaya baashu waa la kala taraystaa si tarihii markii uu siciidani u dilo oo onnaonfoid loo hirgeliyo ayaa wasaaradda arrimaha gudaha juxa loo geeyey si meesha tarihi uga baxo oo 47 degmo oo haray saddex degmaa la qabto tijaabe ah saddexda degmo ku tarsa xisaabto hal sana ayaa socotay resaltigooda iyo qorshahoodas uu kusoo dhamaan lahaa 47 degmo marka imise qaadan kardhaa wey marka waqti aad u badan bay qaadan kartaa halkaa marka waxaa kasoo bixi kara siciid inuu raadinaya extension ama waqti inuu ku darsado yuu raadinayaa juxa marka waxaa loo keena waxa weeye nidaamka dimuqraadiyaddii in hore uu sii wado laakiin caqabadaha juxa haysta waa nin fiican waa nin odaya laakiin isagu dhaqanka iyo odayaasha xiriir fiican ma lahan waa nin madani ah taasaa waxay keenaysaa caqabad ah in nidaamkii onnaonfoid ee wasaaradda arrimaha gudaha ay socosiin lahayd oo ay juxa ku adkaatay inuu socosiiyo iyo hankii siciidani u ahaa inuu mataqaanaa qoladii aaranka uu ku dilo juxa inuu ku dilo su-aasha ugu dambaysa karaash iyo deni xaaladoodu xaggee kala joogtaa wallaahi karaash iyo deni de waad kusoo agdhaceen denina waa tuu 15 May oo xamar kusoo dhiigbaxay karaashna de waa hawshooda waxaa lagu dhammaystay warhaymeyd qaraacine gacmaha gelijir hoos baa loo wada dhaqaay waxaynna hoosa u wada dhaqanno kulley odaga karaashina waa yeelay oo maadaama odagu uu xamar kusoo dhiig baxay dagaalo badanna hadda ay ku furan yahay deni marka karaash inuu hadda furin kale uu ku furo way ku adkaatay wayna iska heshiiyeen dhexdoodana hadda kulley de wixii 2024 loo gaara garan mayno laakiin hadda xaaladdu hadda waa stable wax dhexdooda dhibaataa ma jirto caliyo cumar xaaji kashawiito arrimaha siyaasadda aad ugu falanqooda xilka qaadista xasan shire iyo wasaaradaha kale ayuu ila falanqaynayay cumar xaaji waa mahadsantahay saaxiib soo dhawaabo aad baa mahadsan waa umahad celinayaa qaybaha dambe ee barnaamijka xulka ayaan soo gaaray